السلام عليكم ورحمة الله وبركاته صاحب بيال وحين سمينا برانك عصب أو كود يرى أو لبر دور كوربان سمينا كوغوص وري وحويا وفايلير أو كمبيوتر ذات كدميني أو فيروس ولكن فيروس دبلوماها وحبت دي بقفكم مجيسانية مركو شاشة دو كمبيوتر كاغا ياتيكيسا رايت كليك باسينيسا وحكولو فرنسا برتا ايكوتالو نيو كدينو حاسيتيكيسا ميشا ايكوتالو شورت كات انتاسوي نيو كدينو شورت كات kadibna halkan ayaa waxa ku qoreysa intan koodka ayaa ku qoreysa inta halka idinka muuqata ayaa ku qoreysaan intaas ayaa ku qoreysaan soo ku bigreenaya computerka marka qofka uu ka deminaya intan ayaa ku qoreyna e paste ayaa leenahay whatas inta mana ku qorno waxa leenahay next ayaa leenahay tusaale ahaan waxaan isaga bixinayna magac waxaan bixinayna chrome oo kale kadibna waxa leenahay finish ayaa leenahay waa kan iminka bahalkii marka halkan shortcut-ki ku sameysmay right click baan siinayna properties baan tagayna marka waxaan tagayna icon kan ka bedelayna nooca icon ee uu iminka haysto ayaynu ka bedelayna marka mid kale ayuu siinayna marka right click asisan isaga right click siinaysan properties baa tagaysan kadibna waxaa sii tagaysan meesha ay ku taalo change icon okay baa leedahay change icon markaan dhahno ayaan halkan waxaan ka eegaynaa chrome key oo kale ayaan ka eegaynaa chrome key ama halkan aan ku qoreynaa chrome oo kale waa raadin kartaa browse baa leedahay haddii aad rabto wax kaleba ka dhigo haddaad doontid fayl kale soo qaado halkan aan ka raadinaynaa haddaad doontona browse deh waayahay haddaad doontona browse deh okay waayahay shay kalaan iska saaranaynaa oo calaamada daminta shutdown ko kale ayaan saaranaynaa kadibna okay baan leenahay okay anan marku soo celiyo okay aan calaamada isticmaalo okay aan dhaho apply aan dhaho kadibna okay aan dhaho wataa marka okay failkani waxaa ogaataan marka haddii uu qofku marka aad flasha iskaga qaado flash maraad ku qaadato hadhowto aad rangarayso qof kasta kombyuutarka uu ka diminaya laakiin iska ilaali qof kombyuutarkiisa dee waxaan o dhan u shidan yihiin oo kale ama shaqo badan ku haysto o kale inaad ka demiso si data loss aanay markaa ugu dhicin marka taasi waa farsamada koowaad weeyaan qaybtan kale ama qaybta labaad waxaynu ku eegi doonaa koryar oo green screen soo saaraya maanta o dhan green screen ba soo celcelinayaa waa korka halka noo yaala waan soo koobi garaynaynaa koobi ayaan leenahay waxaynu dhex tegaynaa notebarkeenii notebarka markaan dhex tagno waan ku baysi garaynaynaa notebarka ayaan ku baysi garaynaynaa kadib waxaan ku save garaynaynaa magaciisa waxaan leenahay file kadibna waxaan leenahay savers magaciisa marka waxaan ku save garaynaa c.bat ayaan ku save garaynaa desktopkan iskaga tuuraynaa isagaa dhow marka halkaasaan ku tuuraynaa so c ayaala ku taala marka hadhow qofku kiciyo wuxuu moodayaa in virus computerka uu kaga dhacay green characters ordaya maanta o dhan soo noqnoqonaya ayaa soo gelaya farsamadana waxa weeye waa another prank ayaa jira waxaa jira prank iskaqata oo haddii qofkaasi uu sameeyo computerku guban kara gabigiisa maada boardka o dhan baana zam ka dhigi karna laakiin kuwaasoo kale ma samaynayno sababtoo ah qof bani aadan bay dhibayaan ama adiga laga yaabee khatar badan inay ku gaadhsiiyaan oo kuugeya nashqadan marka waxa weeyaan waa mid kaloo cusub haddii aad doonayso inaad qof kaga yara naxdin kaga dhigto in kombyuuterka uu ka kharaabay waxaad samayn kartaa fake update .net baa soo gelaysaa fake update .net ayaa soo gelaysaa markaa soo gasho kadib halkan ku keenayaa kuwan mid kamida dooranaysaa kuwan mid kamida ayaa dooranaysaa ku doon ha noqdo tusaale ahaan kan oo kale ayaanu dooranaynaa update bena hadhowna wuxuu soo saarayaa kombyuuterkaagii wuu xumaaday saa daraaddeed waxaynu ku dhufanaynaa marka aad kan ku dhufato si aad uga dhigto full screen waxaad ku dhufanaysaa F11 kadibna inter ayaa ku dhufanaysaa kadibna kanaan saa ugu dhufanaynaa marka koowaad ka dhexoo kale kadibna daaqadaas ayaa noo soo baxaysa kadibna F11 ama F12 baan taabanaynaa kadibna wuxuu bilaabayaa inter baan dhahaynaa kadibna wuxuu iska dhigaya kombyuuterka inuu kharaabay oo kale eega saasuu noqonayaa markaad rabto inaad dib ugu laabatid F11 ayaa qabanaysa haddana F11
sideedii buu ku noqonayaa. Marka qofkii halkan back ba dhahaysa hadaa rabtid back ba dhahaysa full screenki, marka waad ka saartay full screenki. Marka hadii marka aad doonaysa inaad mid kale sameyso, waxay yeelaysaa dib ba u noqonaysaa back, hadana dib ba u sii laabanaysaa meesha ku noqonaysaa. Waxaad imaanaysaa halkan tusaalahan kan oo kale ku sameynaysaa qofkii, waxaa ka dhigaysaa halkan F11, waxaa ka dhigaysaa full screen, kadibna waxaa leedahay enter ayaa leedahay, kadibna wax kalaa kusoo baxaya wuxuu leeyahy wow. Waa sidii Linuxki oo kale, qofkii wuxuu kuleeyahy cilad baa mashiinki kaaga soo kacday. Qofkii marka wuxuu moodaya in kombyuterkii ay ciladii kusoo kacday ayuu moodayaa. Marka taasna F11 qabo dib baad uga baxaysaa. Marka F11 haddaad qabatid dib baad uga baxaysaa. Markan waxaan samaynaynaa mid kale oo message u soo saaraya qofka, laakiin waxba dib aanu geysanaynin. Waxaynu tegi doonaa notepark aan tegaynaa, kadibna waxaan soo saaraynaa halkanaan tegaynaa, kadibna waxaan soo gelinaynaa message kan hoose ayaan gelinaynaa clear, halkanaan ku tuuraynaa oon ku besti garaynaynaa, kadibna waxaan leenahay file save as, kadibna magac baan u bixinaynaa Firefox VPS baan u bixinaynaa, kadibna save baan leenahay, save ayaan dhahaynaa. Markaan save garayno waa kan, magaca waa laga bedeli karaa. Hadhow marka lasoo kiciyo wuxuu kusoo kicinayaa qofka message ama fariin ayuu kusoo kicinayaa, haddii saa lagu dhufto kale message baa kusoo kacaya. So fariintaas kusoo kacaysa tusaale ahaan halkan oo kale hacked ama your computer is hacked button oo kale sidan. Waayahay halkan waxaan ku qoraynaa hacking. Waayahay intaas markaan qorno message-kii baan bedelaynaa, message-kan bedelaynaa kan. Waxaan ku furaynaa sidii markii dhaweyd oo kale open with notepad baan leenahay, notepad-kan kusoo furaynaa notepad-ka. Markaan ku furno kadib halkanaan kusoo celinaynaa fariintii, halkan kusoo celinaynaa, kadibna save baan leenahay caadiya, ama file save ayaan leenahay, ama control s kaliya dhahaysaan. Intaa marka dhamaysaan waan rangaranaynaa qofkii message-kaas usoo kacaya your computer is hacked. Halkan ciwaankana waxa usoo baxaya hacking, laakiin wax hakina maaha, laakiin waa prank wey. Qofkii hadhow korka yar prank ayuu ku samaynayaa. Marka intaas ayuu kaagii casharkeena maanta. Asalaamu calaykum.